libaaxii wuxuu soo cadaadaba waa soo dhawaaday mar waa aamusaya mar dambe ayuu haddana ciyayaa isagoo aad moodo inuu ka sokeeyo meeshuu awal ka ciyay waxay sida ahaataba mar dambe ayuu laba soo wareegay goobtii geedka Maryam fuushan tahay ku yiil si kadis iyada ku noqotay ayuu mar aanu ka fogeyn agteeda af labadii yeeray naxdintay naxday markay soo faniini gaartay hayeeshee intay laamahay haysatay xajisatay bay isha un ka eegtay waqtigu markaa waa goor dambe dayax ayaa soo baxaya oo cir daruur ka maran soo dhex jeexaya dhanka dayaxu ka soo baxayo ayuu libaaxu ka xigaa iyada geedkay fuushan tahay wuxuu ku yaal meel gaar ah oo kob dacalkeeda mar un bay aragtay libaaxii oo inta kobtii madaxa kala soo baxay dhulka sanka la soo raacaya sina aad moodo inuu u degdegayo waxa isku dhacay dayaxa nuurkiisii iyo baabushii badnayd cadayd taasoo u suura gelisay Maryam in markii ugu horeysay ay ka ilsugato libaax aragtidii way sii naxday waxayna ku sigatay in wadnuhu istaago naxdin darteed libaaxii oo daqaf leh ayaa geedkay fuushanayd la soo wareegay isagu sanka dhulka kama qaadayne oo raadkeeda ayuu ku joogay sidii uu u soo saqlaynayay ayuu geedka jiridiisii sanka soo saaray intuu hakaday oo dabada ruuxay buu baadi goobay dhanka raadka u baxay sidii waxanaaqay buujeenyaha dhulka ku xoqay libaaxaas oo malaha isagu ahaa mid hore u yaqiin jarta isaga loo dago iyo in dadku geedaha ka fuulo ayaa inta sidii wax fariisanaya beerka dhulka dhigtay jeenyahan hore u bixiyay wuxuu isku dayay inuu ogaado qofkuu ceyrsanayay meeshuu geedka ka saaran yahay isagoo sidii wax jiifo ah ayuu kor iyo geedkii soo eegay uu soo eegayay maahee hadiiba isha ayuu ku dhuftay Maryam oo sidii calal dhamaadee hirigi la hartay meel aad isaga uga fog laan ugu maran Maryam iyadoo geesa leh timaheeduna qodxay yihiin ayay si buuxda dhaqdhaqaaqiisa indhaha ugu haysaa labada gacmood waxay si buuxda ugu haysataa laan ay xabadkana ku haysee agteeda ah iyadoo rakaysatay salkana ku haysa laan laba madax leh meeshay ka kala kacdo waxay jeclaan lahayd inay haad noqoto sidii shimbiraha meeshaas yaabka leh ay ku xayiran tahay si ay si sahlan uga hadaafto isagii markuu arkay inay adag tahay si loogu tago ruuxa isaga ah uuna ogaaday maadaama uu yahay bahal dadka aqoon u leh in qofku aanu sidaa u weyneyn ayuu isku dayay inuu bajiyo waa intaasoo intuu kala bato bardado uu soo dhacaaye wuxuu ahaa bahalkaasi mid inta libaax weyn yahay weyn dhagorta guudka baabusha iyo haylimaha ku yaalna ay tirabeeleen aad buu u dhisnaa una lixaad weynaa surkiisa hilibka saaran iyo xoogga ku jira daraadii awood umuu lahayn inuu isagoo taagan kor eego sidaa daraaddeed kor markuu eegayo waa inuu u seexdaa isagoo meesha baraaqa Maryamna eegaya ayuu inta afkii laba ka kala dhigay intuu awood lahaa gurxan iyo gunuunuc ooda ka soo qaaday uma sii sugine intuu kor u booday uu sidii wax geedkaba samada ku calaqaya cidiye aad warma moodo intuu surtay gilgilmaagay cirkii iyo dhulkii ayaa qaylo iyo sharqan isqabsaday geedkii baa dhaqdhaqaaqay Maryam baa intay itaal lahayd waxay isugu geysay laantay haysatay nasiib wanaag ma ay soo dhicine meesheedii bay ku mitiday inay la soo jiifto iyada cabsi iyo qiyaamo u haray ma jirin waxay ugu muuqatay in dhulku wada gariirayo dabaylo iyo duufaano dhacayaan ciidu dhaqaaqsan tahay adduunkana gogoshiisa loo laabayo aan wax harayaa jirin haba yaraatee meel loo irkado ama ceebsi la bidaa uma ay muuqan nafta oo daysa bay sugaysay muuqaalkeedu wuxuu ahaa qof inta awalba itaal la'aa haddana tan dhex galay madax yare laba indhood oo galka ka baxsan oo aragoodu ama daymooyinkoodu meel kaliya haysto af laba daan noqday luqun aad moodo in kol hore naftu daysaye qallalan bay la soo qotantay libaaxii markuu cabaar meeshii gilgilay siduu rabayna ay u noqon weysay oo Maryam soo dhici weysay uu inta jijimicsaday ilka aad moodo qoryo miibacahoo meel ku rarnaa muujiyey carab aad moodo sanbab cabaar kowraxsanaa intuu hadba dhan u eriyey shaarbahana marsaday uu tartiib sidii wax tegaya u sii tallaabsaday Maryam way garansiisneed inaanu ka dheeraan doonine iyada uu isleeyahay aad degtid waa intaasoo istiraahdo tagyaye meesha ka carar markaas waqtigu waa gelin dambe waagiina ma foga
libaaxuna wuxuu dhibsanayaa waaga ku baryaya isagoo ka xun cashala'aanta ku dhacday caawa ma uu fogaane intuu meel ku dhow dhabbacday wuu si qarsoodi ah ilqooreedka uga eegayaa Maryan intiiba oogiibaa istaagay iyadoo sidii kuurka la isugu jiro isagiiyo halkii wax jeeqaaqaya ayaa dhegtiisu jabaq maqashay intuu sidii wax xanaaqay booday buu u kuurgalay waxa jabaqda yeertay tahay wuxuu ka xumaa in laga sii daayo qofkan u xiranay isaga siday la tahay oo maray noqotaba afka u ridan doono wuxuu dhageystaba wuxuu ogaaday in hadal soo galayo wuxuu ku tallamay inuu dadka soo socdo intuu u kuurgalo wax ka qaato iyo inuu tiisatan majinta uga xiran ku nasiibsado bulaanka iyo ragga hadlaya badnaantiisa ayaa cabsi gelisay inuu iyaga weeraro taasoo isiri armay kugu dhacdaa wax badso wax beel bay leedahay inan ayaa booday oo qarbad biyo ku jireen soo dhuftay naas buu inta furay madaxa kaga shubay Maryan mar alla markay biyuhu taabteen bay kor u booday qaylana af labadii yeertay waaw alla waa la qabtay oo inta la soo fariistay la tusay inay dad la joogtee libaax aanu cunayn intay indhaha galka ka soo saartay bay hadba dhan eegtay dharkay qabtay oo awalba calala dhamaadee ahaa baa haddana waxa sii dhammaystiray qardajeexii hirgihii caawa markay ordaysay la horeysay iyo geedkay hadda iska soo tuurtay oo sii luufluufshay sidaa daraaddeed lama oran karo dhar bay qabtaa iyadoo sidii u suxudla oo ay hahayaan aad iyo aadna ay u fiigsan tahay baa libaaxii oo quustay maadaama waagii ku caddaaday aadna u xanaaqsan kayn aan sidaa uga fogeyn ka yeeray Maryan markay maqashay libaaxa cidiisii bay inta kor u booday iyadoo qaylinaysa nin horteeda taagnaa saloolatay iskuna duubtay ninkii baa qabtay oo si qabow u yiri walaal waxbaha cabsan libaaxii carariyo waa adiga arkayee haraad ma ku hayaa biyesa ma rabtaa markuu intaa leeyahay waxay leefleefaysaa biyihii horay madaxa looga shubay dardareerkoodii oo meelo afka u dhow marmaraya iyadoo weli sidii ninkii u fuushan sidii uu yahay laantii caawa caymisay bay oo biyo waa rabaa dheh istiri hadalkii baase ka soo bixi waayay intay hadli lahayd bay madaxa ruuxdo tiri biyihii baa afka loo saaray qorquray labada dhaban qabsatay markaas way fadhidaa in cabaar ah markay ka gowgowsiinaysay ayaa odaygii ka qabtay oo yiri ka joojiya mar kale la siin doonaaye yeeyan ku biiroobine laga soo qabanayay maahee xunqaacay soo daysay aan biyihii madoobaayay ay cabaysay la tarixin madaxa ayaa la qabtay nin ragga kamida ayaa inta go'isii sare biyo ku qooyay madaxa u saaray neeftuur sidii ruux maaradoon soo orday bay kala goon weysay nin kale ayaa isna inta go'isii sare iska soo xayuubiyay huwiyay si uu cawradeeda ugu asturo intii meesha la joogay baa qorraxdiiba soo baxday mar labaad baa biyihii la siiyey kadib markii si fiican loogu luqluqay haddana markii cabaar cabtay ayaa laga qabtay gabiday hoos u rogatay sidii iyadoo honqaaco isku celinaysa iyadoo go'ii la huwiyey isku dadadaysa bay hoos isu eegtay markaasay garatay inay horay u qaawanayd miyirkay miyirsatay dartii bay xishood halkaa ka bilowday odaygii baa arkay inay ladnaatay markaasoo isagoon waxa dala oran intuu owr soo fariisiyey fuuliyey meelahay qabsan lahaydna tusay si qarsoodi Maryan ayan garan ayuu raggii kale u yiri ina Mariya waxba hadda ha weydiinine safarkii baa halkaas ka garqabtay iyadoo awalba la watay owr aad u dheeraysay si siibasho ah ayaa loo socday qorraxdii ayaa soo kululaatay odaygii ayaa eegay Maryan oo ay si hurda u hayso inay ratiga ka dhacdana u dhow owrkii ayuu joojiyey intuu jilibka u laabay buu ka dajiyey inay qof adag socon karta tahay markuu arkay buu in biyaha intuu siiyey ku yiri hadda waad socon karaysaa bay ila tahay intay qosol xishood iyo naagnimo ku jirto hoos ula gabatay wajigana dadabtay bay tiri waa socon karaa maahe waan ordi karaa odaygii intuu gacanta qabtay buu dallad uu sitay hooskeedii wax ka wadaajiyay Maryan markaa iyadaaba ka dheereynaysay baad mooday dadka intiisa kale wax la sii dhabiiqeeyaba qorraxdii baa harkii isku taagtay loogama sajimcine socodkii xalay baaqday
baa in la kaaba la rabaa awrtana loo niximaayo wax saaran oo aan durfi ahayni ma jirin haday raragubyoon lahayd markii qoraxdii dhankay ka soo baxday mooyee dhankii kale u foorarsatay milicdeeduna mid geeri ah tahay ayaa lees wada eegay inta geedo waaweyn meel caws yar lehna ku dhow la eegtay baa reeryadii saarnayd inta laga furay la seeteeyay geed haraca ayaa inta la isku kala tuuray waxa la karsaday shaaha ka hor waxa laga sii laacay hilba caate ah la sitay salay maryan qaybteeday ka qaadatay iyadaaba shaaha karisay galad bay iyada u ahayd niyadeeda farxad ayaa buuxisay waxayna islahayd magaalada ayaa tagi doontaa iyadoo dhag ay ka maqasho mooyee aan weligeed ba arag meel magaalo tahay iyo si looga nool yahay midna raggii indhuhu iswada geliyay maryanse farxad rayn iyo niyadeedo wax istustusayeen daraadeed ayaa hurdaba ka iman weysay maryan oo sidii u fadhida ilna aan isgelin ayaa odaygii indhaha kala qaaday hadiiba si bootin ku jirto intuu isu taagay buu awrtii daymooday maryan baa iyana inta istaagtay tiri ma soo dabaa awrta odaygii baa inta qosla yiri allah ha ku celin iska fadhi heedhe halkaaga anaa soo kaxaynaye horay intuu u sii dhaqaaqay awrtiina hadiiba isku soo xiriirsaday raggii kale wali hurdana kor keenay buu qaylo hees rarmo ooda ka qaaday raggii kala wada booday awrtiina horay heeryada kaga boobay muddo 3 daqiiqo ka yar ayaa inta lagu bogay hadiiba horay loo bushin tuurtay toobiyihii baa caraaba ahaan cagta loo saaray odayga oo isagu diidan in maryan la wareysto ma ahe ragga kale oo dhalinyaro ahi aad bay u jecel yihiin in iyada la xog wareysto lana weydiiyo waxay tahay meeshay ka timid sidii bahalku ugu yimid ama geedka uga fuushay odaygu aad buu u hortaagnaa waraysigaas oo wuxuu isleeyahay iyadu wax yeelayaa maadaama baqdantii wali ku jirto qof yarna ay tahay haday iyagu waraysan lahaayeenna isagay ku ixtiraamayeen maadaama uu yiri yaa intii muddo ah waxba la weydiinin qoftaas awrta oo cadaysima aan wax ka duwaneyn iyadoo ahayd mid dheereen iyo xoogba loo soo saantay rag wada gaamuraye xoog lihina gar hayaan darteed ayaa maryan aad ugu adkaatay inay la qabsato markii si looga go'aba orad bay hoosta ka xadaa kucilo orad ayay reerka kula socotay caraabadu waxay ahayd mid cagaha lagaga gubtay qorraxdu aad bay u dheereed golcas waliba kaliil joogtee abaar tumaysa ee hongaraha iyo hanfiga ka soo baxaya yihiin kuwa lagu aqdee dad horay u wada eeday bay ahayd maryan oo daalka iyo diiftii horay u soo halakeeyay wax weyn u dhimayaan socodkeeda yarayne intii itaal ah istiilaysa ayaa dantii wax la sii dusmeeyaba u been sheegtay runina rungaysiisay marka laga reebo go'ii saaka lagu daday maryan dharkay qabto waa mara midab laho si ugu marmaran qaarkeeda sare ahaana way garaarsaneed dhaxda marka la soo dhaafo waa farqiyo ama haylo si isdhaafsan u jeexjeexan aan waxba cawrada u qarinayn kaba ma qabto oo cageeda waxaad moodaysaa geed jilfaystay meelo badanna dhiig ayaa kaga yaal ka soo dareeray jirkeeda ka sareeya markii geeda xagteen intay isku duuduubaysay ay islahayd go'ii la siiyay isku astur ayuu inta xayiray socodkii ama dheerayntii ka curiyaanshay way iska dhaqdhaqaaqaysay oo waxay ku mitidaysay inaan laga tagin way garsanayd odaygii ayaa arkay inay leecsan tahay markaas ayuu awr inta arumay dusha uga tuuray inkastuu u dhaamay haddana raaxo ma lahayn reeriyo caws ah iyadoo saaray darteed ayaa meel kasta ka xagatay awrku gura ma lahayn siday faras fuushan tahay ayay reeriyada dusha kaga fadhisay waxa inta dheeraa iyadoo awrkuna ahaa mid aad u talaabsanayee waxa saaranina ruxmanayaan iyaduna la ruxanayso maryan meelo badan bay reeryada ka xoqday oo aad uga xanuunsanaysay hayeeshee iyadu naagnimo ku jirtay darteed ayay ka xishootay inay tiraahdo meeshani waa igu dhib dhiig ayaa boodiyaha meel kamida ka yimid inay kuurkuursanaysay dhiban tahay ayaa waxa arkay odaygii oo markasta isha ku hayay iyada wuu fahmay dhibaatada haysa intuu joojiyay awrkii oo gogol uu watay naagtiisa u soo duubtay busta iyo barkin ugu hagaajiyay
buu yiri meeshan fariiso Maryam baa inta meel raaxa miiran ah salka saartay neef weyn fuu soo siisay iyadoo hadalkiiba ka xishootay iyo inay mahadsan tiraahdo loogama jimcine waa loogu cayntaariyay iyadoo sidii dabaysha loo nuugayo aan la isdhuganayn ayaa qorraxdii godkii gashay raggii ayaa qoryahoodii intay soo wada rogteen waxay fiirfiirsadeen sida xabada ugu jiraan waxay isu diyaarinayeen habeenka dubay iyo dugaaga soo fool leh cariga la maraya wali waa cari libaax dool ah sida badanna aan lagaba waayin isagoo aroor fulitaan ku maraya ama xoolaha ceelasha ku sii jeeda ama ka soo jeeda jeeqaaqaya ama dad iyo duunyaba wax bayla ah meelaha ka raad goobaya maadaama aanay jiilaaladii marane leys wada dhaafayo awrtiiba inta dib loogu laabtay xiriirkii loo wada adkeeyay raggii awal wada socdayna intay isqaybsheen baa qaarba dhan hore iyo gadaal laga kala maray iyadoo sidii biyo qar ka dhacaya socodka tuuryaalaysanaya odayga garcadaaga ah ayaa awrta garhaya qorigiisu dhagtu u saaran yahay isagoon wax u dhimanayn waana kuwa darandooriga u dhaca wuxuu kaloo sitaa oo ragga kala wadan toosh lixiqaad meel dheer wax lagaga ifin karo Maryam waxay saaran tahay ratiga odayga awrtana u horeeya isagoo la biday inuu yahay kan ugu dheereeya uguna hayeysan inkastoo la wada hadlin meel lagu wada hadlana la joogin waxaad moodaa in raggii Maryam badbaadiyay iyo odaygu yara isku riixayaan odayguna hadda iska dhigayo qofuu isagu wado iyaguna badbaadinteedii tirsanayaan waxa inta raacda odayga oo ah nin degmada laga yimid laga xushmeeyo oo nin karmeed ah